dalka soomaaliya ayaa noqday wadankii sideedaad ee ku yaala gobolka oo ku biira ururka bulshada bariga afrika ee magiciisa loo soo gaabiyo i ac haddaba muxuu yahay ururkan ay ku biirtay soomaaliya waa urur goboleed xaruuntiisu tahay magaalada aruusha ee dalka tanzania kaasoo la aasaasay sanadk balse burburay sanadk waxaana dib boorka loga jafay bishii jula ee sanadkii labada kun waa urur ay ku bahoobeen sideed dal oo dhaca bariga iyo geeska afrika waxaanay kala yihiin burundi jamhuuriyada dimuqraadiga ah ee congo kenya ruwanda tanzania koonfurta suudan iyo soomaaliya oo shalay oo jimco ahayd ku biirtay waqti xaadirkan waxaa guddoomiye ka ah ururka madaxweynaha dalka koonfurta sudan salfakir waana xil meerta ah oo kolba ay qabtaan madaxweyneyaasha dalalka xubnaha kaha ururka labada dal ee ugu dambeeyey ku biiritaanka ururkan ayaa kale ah sudaanta koonfureed oo xubiinnimada ururkan heshay bishii sebtembar ee sanadkii ajmhriyaimuqraaigaae ubbishabriil e aadkihor ururkan ayaa ah mid ganacsi balse waxaa jira qaar kamid madaxda xubnaha kaah ururka oo doonaya in ururkan loo gediyo midnimo dowladeed aarcwadar ahaan bulshada ururkan ku bahooday waxaay tiradoodu ka badan tahay sae boqoomilyan oo qof waxaanay tirada dadka ee dalalka ku bahoobay ururkan u kala badanyihiin sidan o jamhuurada dimuqradiga a ee kongo o ay ku noolyihiin saaa milyan oo qof anzaniaooay ku nool yihiin koobiyo lixdan milyan oo qof saddex kiniya oo ay ku nool yihiin afariyo kontan milyan oo qof afar uganda oo ay ku nool yihiin toddobayo afartan milyan oo qof shan soomaaliya oo ay ku nool yihiin toddobayo toban milyan oo qof lix ruwanda oo ay ku nool yihiin saddexiyo toban milyan oo qof toddoba burundi oo ay ku nool yihiin labayo toban milyan oo qof sideed koonfurta sudan oo ay ku nool yihiin toban malyun oo qof waxaana dakhliga guud ee dalalka ururkan ku bahoobay lagu qiyaasaa adoqobilyan oo dolr xagga dhaqanka iyo diinta ayaa sidoo kale aad ugu kala duwan yihiin oo intaugubadan waxaay dadkoodu haystaan ristan sidoo kale wadamadan ku bahoobay ururka bulshada bariga afrika waxaa haysta caqabad ay dhammaantood ka siman yihiin taasoo ah faqriga waxaanay ugu kala badan yihiin xadiga faqriga sidan burintii oo dadkeedu oqolkiiba faqri yihiin a koonfurta sudan oo dadkeedu oqolkiba faqri yihiin saddex jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee kongo oo dadkeedu labayo lixdan boqolkiiba faqri yihiin afar soomaaliya oo dadkeedu boqolkiiba sagaaliyo lixdan faqri yihiin shan yuganda oo dadkeedu boqolkiiba labayo afartan faqhri yihiin lix kiniya oo dadkeedu labayo soddon boqolkiiba faqri yihiin toddoba tanzania oo dadkeedu toddobayo labaatan boqolkiiba faqhri yihiin sideed ruwanda oo dadkeedu saddexiyo toban boqolkiiba faqhri yihiin haddaba waa maxay ujeedooyinka iyo ahdaafta uu leeyahay ururkani waxaa ka mid a ahdaafta ururkan xaqiijinta xidhiirka ganacsiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah ururka iyo sidoo kale in la xoojiyo iskaashiga dhanka bulsho iyo siyaasadeed dhanka kale xaqiijinta iyo horumarinta nabadda amniga iyo xasiloonida gudaha iyo daris wanaagga wadamada ku bahoobay ururkan ayaa kamid a ahdaafta ugu waaweyn sidoo kale fududeynta iyo isusocodka bulshooyinka dalalkan ku bahoobay ururka ayaa yana ah ujeedo muhiim ah ururka bulshada bariga africa waxa uu u shaqeeyaa si u dhigantaa hal dowlad oo leh nidaam midabo shaqo gaar ah qabanayo waxaana taa inoo cadaynaysa ururku waxa uu leeyahay madaxweyne ku xidhan wakhti oo kolba waxaa hogaamiye madaxweyne kamid a wadamada xubnahka ah ururka sidoo kale waxa uu ururku leeyahay baarlamaan isku dhafan oo ka imaada wadamada xubnahaka ah iyagoo wakiilkah wadamada xubnahaka ah ururka bulshada bariga afrika waxaa kale oo ay leeyihiin gola fulineed iyagna oo ka imaada dowladaha xubnaha ururka iyagoo qabta shaqooyinka ururka iyo howlmaalmeedka <muchos> ururka waa kale oo ururku leeyahay golaha cadaalada iyo maxkamada oo iyaguna qabta hawlaha sharciee <muchos> ururka maxay yihiin hadaba shuruudaha ku xian kubiirista ururkan o waa in dalka uu doonaya kubiiritaanka ururkan u dhow yahay <muchos> ama dhaco bariga afrika aba in ay aqbalaan xubnaha ururku sae inuu dalka doonaya kubiirista ururkani ku dhaqmo shuruucda caalamiga ah afar in suuqdiisa ganacsi madax bannaan yahay dalka doonaya kubiirista ururkan shan in siyaasadda bulshada ee dalka doonaya ururkan kusoo biiraya ama doonayanu kusoo biiro isqaadan karaan wadamada xubnaha ka ururka soomaaliya oo codsiga ku-biiritaanka ururkan soo biloawday sanadkii laba kunolatoankiiwaxaa laga diiday markii ugu horraysay haddana waxaay codsatay sanadkii a kun okiimarkaas oo mar labaad laga soo diiday codsiga ku-biiritaanka ururka bulshada bariga afrika mar kale ayaa sanadkii laba kuniode aki xiligii xukuumaddii farmaajo waxa uu ururku usoo diray warqad uu ku dalbanayo in lagu soo qiimeeyo soomaaliya balse dowladdii xilligaas ayaa diiday inay qaabisho wafdigii ururka مر كلا سنة كلا بكون يلا بيجلا باتن كي أيها الصومالية طلب كي كل معه بيجنيد أفريقيا باتن نوفمبر أيها لقبلي أوتش كا الصومالية أيها أفريقيا سطحي الحاصل محيو <applause> <applause> فايدلي يحيي محيسة وخسارة وطا وسؤالها وقوب بضان اي عيسويدين warbixinta tan xigta ayaynu ku lafaguri doonaa faa'idada soomaaliya e ugu jirta ururkan iyo sidoo kale caqabadaha hor yaala soomaaliya kadib kubiiritaanka ururka bulshada bariga afrika isq ctvcaiooka qabtiraaeegaamaaliyadeed sida saad sahal ifc balas xawaalo taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafe waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka ee daafaha dunida waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafe isku-xiraha qaran joogta iyo qurba joogta